anta xanuunka aad dareemayo oo rabo inaan dadka la wadaago waa wax aniga ii qaas ah oo maaragtay aniga igu dhacay oo xanuunkeedana walaahi aan muddo ka soo kabsan waayay oo ana horta waxaan ahay gabar ku dhalatay xiriyaha qaxootiga waxaan aad u daawan jiray filimaanta ajaanibta ay soo dhigaan especially dadka cadaanka filimaanta ay sameeyaan runtii sidaan u daawan jiray marka aktarada qaar oo Ameerikaanka oo kale tood aad u xiiseyn jiray waa waxa dhigi jiray hal mar hadaa la kulanto qof Ameerikaan ah ama qof cadaan ah oo meeshuu rabaa ka soo jeedo maaragtay hadaa la kulanto nolosha qofka la qaybsan lahayd waa heshay waxa aad u jeclaa inaan nolosha la wadaago ama farxad iyo wax walba nolosha ku saabsan aan la qaybsado dadka cadaanka oo ajaanibta ah marka waxa dhacday saaxiriya qaxootiga u joogay adiga filimaantiiska daawanayay dadkii marba marka ka dambeysay aan jecel u sii qaadayay wuxuu ilaahay ii qoray ama maaragtay waxaan helay nasiib ah inaan baxo oo Ameerika aan tago run ahaantii marka meeshii tagay waxa dhacday inaan maaragtay waa ogtiin marka qaxooti ka tagto Ameerika lagu geeyo iskuul iyo waxba bilaabaysa marka waxa dhacday iskuulkii aan dhiganayay inaan wiil cadaan ah oo meeshii joogay isku class ahayn aan ka helo wiilkii run ahaantii aad u ii soo jiitay wiilka marka hadana wiil wuxuu ahaa wajigiisa markaan fiiriyay la ekaa qof naxariis badan oo dhaqan fiican oo maaragtay maanta hadaan barto ama nambarkiisa xitaa helo aan wax badan maaragtay nolosheyda ka bedeli lahaa oo wixii aan yaraanteydii ilaa iyo heerkan murugta maanta dhibka aan ku jiro isoo gaarsiiyay aan jeclaan jirayna aan gacanta ku soo dhigi doono intaas kadib waxa dhacday maalin aniga oo maaragtay wiilkii iyo aniga oo galaaska ku daahnay aniga horta imtixaan iyo waxa uu fadhiyay saas darteed galaaska isaga dhaxaray asagana sidoo kale wax uu iska aqrisanayay meesha aniga asagoo meesha iska dhex fadhino waxa dhacday inaan maaragtay in badan oo aan jeclaa ilaa iyo muddo dhowr bilood aan koogi iska jeclaa balse isdhahay dadkan Soomaali ma aha Soomaali camal ma aha waa wiil Soomaali hadaa maanta ka heshid ama uu ka helo isla markaa waa isbaran kartaa nambarkaagu waa siin kartaa asaga kaagu ka qaadana waa isbaranaysiin waa isdhaxgalaysiin balse qofkii markuu yahay qof ajaanib ah waxa isdhaa way in ka sii dhaqan duwan yihiin marka ha ku degdegna isdhaa inta sadan qalbigeyga ku keedsanayay oo wajigiisa marka arkana waxa iska dhaadhicinay inaa haysto qofkii maaragtay aan nolosha la wadaagi lahaa aniga xitaa aanan ogeyn inuu asaga xiriir leeyahay ama uu maaragtay uu qof haysto girlfriend haysto ama waxyaabahaas oo dhan anoo ku fikirin waxa isdhigi jiray qofka nolosha la qaybsan lahayd waa heshay intaas kadib waxa dhacday maalinkii galaaska anagoo iskula jirno inaan isla ka kaftano oo iswarwareysano yidhahay Soomaali ma tahay aniga Soomaali ah ku dhahay isagana warwareystay soo intii kadib markaa iswareysanay wiilka xoga number ma weydiisanin ciwaan ma weydiisanin meeshii ku kala tagnay maalinkii dambe galaaska isku imaanay haddana galaaska markii la imaaday waxa muusa weydiin ana intaas qalbigeyga waxa weydiina way ku weydiin laayahay qofkan dareenka oo haysid ama in uu ka arkaa markuu class soo galo in asaga fiirinaysid oo mar walba asaga ku maqan tahay way qofkan uu maaragtay xiriirkaaga iyo u dareemi laayahay in asaga daneynaysid wiil Soomaali haduu ahaan lahaa maybe way dareemi lahaa marka laba mar fiiriso wiil Soomaali haduu yahay uu kula hadla lambar uu ka qaadana ama asaga ku fiirinayo markuu ku fiiriyo waxa isleedahay uu ka xishoona nambarkaagu waa iska siiya kula soo xiriiro intaas kadib waxa dhacday wiilkii inuu maalinka la galaaska imaado hadana waxa isdhahay maaragtay asaga wuxuu ka jaakiraya inaad maaragtay isku la sii xiriirtiin maadaama aad tahay Soomaali qof Afrikaan ah asagana maadaama uu yahay qof Ameerikaan oo cadaan ah maaragtay inuu marabo inuu maaragtay isku dhex dardaro dad oo maaragtay ajaanib ah ani intii kadib wiilka ani man yajabin because of illa yaraanteeda ay jeclaan jiray inaan qof cadaan ah xiriir la sameysto intaas kadib waxa dhacday wiilkii inaan aday markii dhowr bilood la sii maray waxa isdhahay intaan kadib inta jeclaan lahayd waxa ku dhaantaba in qof kale tood aad maaragtay xiriir la sameystid ama wiil kale cadaan aad ka heshid oo maaragtay xiriir iskala sameystid oo farxad ku siiyo inta isku xirleed qofkan oo maaragtay ku soo jeedin maybe qof kale haysta anoo maalmo fikirsan oo galaaska marka imaado qofka markuu stress hayo ama fikirsan yahay
qof kasta wuu dareema wuxuu isdhahaa in qofkan waxbaa ka qaldan, qofkan maxaa ku dhacay, qofkan xanuunkuu dareemay iyo wax. qof kasta wuxuu isku dayaa si maaragtay haddana cadaanka xoogaa way iska naxariis badan yihiin oo wuxuu isku dayaa inuu maaragtay ku dhaho maxaa kuugu dhaca, at least inuu ku dhaho xanuunkaaga iyo dhaawacaaga inuu ogaado waxa aad la murgeysan tahay. marka maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday anoo iska fadhiya meesha oo fikiraayo oo isdhahayo qofka noloshaada ka saar oo qofka la raadso. wiilkii markii la baxay galaaska dhan dadkii dhan baxeen oo anigana meesha iska fadhiistay, meesha madaxa iska saartay, soo nafteeda la sheekeysanaya iyo qalbigeyga waxaa weydiinayay maxaa kugu dhacay, waay qofkan keliya u fiirinaysaa, qofkan mar walba asaga muxuu kaaga sii jeedaa, naftaada keliya iyo qalbigaaga keliya danaynayo, asagana ma ku dareemayo oo maaragtay ma rabo inuu maaragtay arko xanuunkan dhibkan iyo dhaawacan iyo waxaan dhan kaligaa maraysid. marka maxaa isdhaha waay kaligaa maaragtay u fikiraysid, waay kaligaa dhibka ku haysto. hata maxaa isdhaha noloshaada waa samaysan kartaa, qof kala heli kartaa oo maaragtay ku jeclaado adna aad jeclaatid. marka maxaa dhacday inaan maaragtay isku day inaan qalbigay ka saaro. soo anoo saas u fikiraya meesha fadhiyo ii imaaday, wuxuu igu dhahay maxaa kuugu dhacay abaayo, ma xanuunsan tahay? marka maxaa dhahay abuu ma xanuunsani, baad qof aa jeclaadaa dhahay. ilaa qofka hadaa wax jeceshahay ma isxakameyn karti. marka waxaa dhahay qof aa jeclaaday. marka wuxuu igu dhahay qof maa jeclaatay? ha way ma u sheegatuu dhahay. marka maxaa dhahay may muu sheegan. okay muxuu dhahay number ma ka haysaa? maxaa dhahay may ma ka hay. ciwaankiisa ma haysaa? may waxuu ma ka hayaa dhahay. magaciisa ii sheeg. soo magaciisa ii sheeg markuu dhahay asaga magaciisa u sheegay. markaas muxuu dhahay qofkaas aniga miyaa mise qof kale oo magaceyga haysto? intaas kadib maxaa dhahay waa adigaa dhahay qofka jeclaaday, adna marabtid inaa maybe marabtidaa dhahay inaa xiriir la samaystid ama xiriir kale maybe aa leedahay. marka wuxuu igu dhahay hadaa waxii sheegi laheedu dhahay maaragtay wax waa kula qaban lahaa, balse adi wax mii sheegin dhaa waa iskala kaftami jirtay, waxaas dhan ma igala hadli jirin. intaas kadib waxaa dhacday inuu maaragtay ciwaankiisii siiyo, aniga asaga mar walba isla xiriirno, aan noqono dad mar walba fasalka isla imaado, iskala baxo, banaanka isla soo warwareego. adi marka maalmo adiga ilaa iyo like 7 days ama 8 days markaasas u wada soconay. maalinka adii sagaal maalinkii la gaaray wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay gurigeyga rabaa inaa igu imaadid. marka hore guriga ku sheekeysan jirin, banaanka iska soo warwareegi jirna, ice cream isla soo cuneyna, meelaha soo baashaaleyna. soo marka wuxuu igu dhahay next time wuxuu igu dhahay inaa guriga ii imaadidaa rabaa. okay ani qof wax jecel ahay, intaasoo dhan soo jeclaa, maanta markaa fursad ku helayna uu maaragtay asaga ii fududeeyey, nambarkiisa ciwaankiisa wixiisa hele. marka waxaa ku fikiray inaan gurigiisa ugu tago, waayo qof 8 days aa isla soconay. 8 dayskaasna aan maaragtay macnaha 8daas maalmoodna aan maaragtay waxba igu sameynin oo just caadi iskala soconay. soo marka cadaanka maxay yaqaanaan wax oo boyfriend and girlfriend la dhahay, marka saaxiibtinimo. marka anigana xiriira aa la sameysanayay, waayo maadaama gabar muslim ahay ma sameyn karo maaragtay wax nin intaa la saaxiibo la baashaalo maanta la warwareego macquul ma aha. marka maxaa ku fikiray inaa u tago gurigiisa oo soo ogaado. waxaa isdhahay aniga muxuu rabaa inuu si fiican kuula sii sheekeysto, farxad ku siiyo, maaragtay murugtii iyo wixii aad dareemaysay iyo waxaas dhan adoo fikirays maadaama uu ku bartay oo u sheegatay xiriirkaaga jaceylkaaga. waxaas dhahay marka wuxuu kuugu imaaday inuu kula qeybsado oo jaceylkan iyo waxaan kaligaa dhahaysa aad dareemaysid inuu kula qeybsado ayuu imaaday. laakiinse qofka waxaas dhan ma u soconin. waa gurigiisa u tagay, waa isla qadeyne, cabaara isla joognay. adii mar oo maqribka wax yariska dhiman wuxuu igu dhahay waxaa rabaa inaan maaragtay wax sameyno, maadaama aan dad xiriir lanahay. gaaladana waxay sameeyaan horta intaada isguursan ka hor xiriirka markaa sameysanaysiin waxaa dhacaysa in maaragtay labadiina ilmo idin dhex maro, macnaha waxyaaba idin dhex marayo, kadibna meeshas waxaa imaanayo ilma imaanayo. ma fahanteen? waa isku tegaysiin qofkaas xiriirkan iga dhexeeyo, waa isla baashaaleysiin.
maanta dhan labadiina waxa u dhaqmaysiin sida laba qof oo xarig isku qaba camal ugu wada raaxaysanaysiin. intaas kadibna waxaa dhacaysa inaad maaragtay ilmo isku dhashaan. laba cunug markaa dhashid ama hal cunug dhashid kadib aa isguursanaysiin. marka wiilku wuxuu igu dhahay maadaama xiriir naga dhaxeeyo waxaa u baahanahay inaa maaragtay jirkaaga ii hibayso, waayo anigaa ku leh qof kaletood oo hadeertan rajo ka leedahay ma jiro, anigii adaa wax isla leh. so waxaan anaa iska leh maaragtay inaa isiisidaa rabaa. ani runtii waa naxay, qofka ka filaynin inuu dhahayo inaa jirkaaga isticmaalo amaba maaragtay maadaama wax naga dhaxeeyo waxaa u baahanahay jirkaaga inaa ku raaxaysto inuu dhahayo waxaas ma ku fikiraynin. intaas kadib waxaa dhacday aniga qof muslina ahay, diinteena ma ii ogolo inaan maaragtay waxaas kula sameeyo. marka inaan kasoo tagaa isku dayay oo inaan wax kowga waa jeclaada qofkan maxaa isku dayay inaan wax fahansiiyo oo saas ku kala tagin. laakiin saasaga wuxuu igu soo gabagabay hadalkiisa dhan inuu rabo muhiimada dadka xiriirka iskula samaystaan inay waxaas tahay inay wax dhexmaraan. waxaas markayna dhexmaraan kadib uu cunug dhalna kadibna aan isguursan karno. marka ani intaas kadib xiriirkiisa waa iska daayay. gabar walba oo Soomaali ah oo jecel qof ajnabi ah waxaa idin sheegaa muslimiin aan ahay, gabdho maaragtay diinteena ma ogola inaan nin ajnabi ah ama xataa nin Soomaali ah aan waxaas la sameyno. nin cadaan hadaa xiriir la sameysidna koley waa muhiim, must waaye. waxa ugu muhiimsan xiriirka dhan ay sheegayaan waa inaa waxaas la sameeyo. waxaas hadaa sameynayso waxaa laga yaabaa qofkii inuu intaas kaaga fogaado. marka intaas kadib aniga qofka markaa saas ku dhahay asagana wuxuu ii sheegay inuu xiriirkeena socon karin maadaama aan aniga waxaas sameyn karin uu xiriirkeena meeshaas ku egyahay. xitaa niyadjabkay kale waxaa iisii dheer inuu asaga uu xiriir gacantiisa kusoo afjaro. intaas kadib qisadeeda xanuunkeeda qof aan la wadaagaa waayey. janalkan uu ii suurtageliyey maanta inaan dareenkeyga soo bandhigana waxaa si niyad ah maaragta ama si walaaltinimo ah gabar walaashiin oo dareenkeeda soo bandhigtay maadaama aan ahay. waxaa idinka codsanaa inaad maaragta subscribe, like, share ah ku dhifatiin sifa uu dhaawacayga iyo dhibaatadeyda ee dadkoo dhan u sii gaarto. gabar walba Soomaali ahna ay u ogaato nin cadaan xiriir lala samaysto, nin cadaan kaliya ma aha ajnabi xiriir aa la samaysid inuusan waxba faa'iido kuu lahayn oo maaragta noloshaada le inay saameyn ku yeelato ma ahani aanan waxba ka faa'iideynin. walaahina baan idin sheegin run ahaantii ani horta nin cadaan saa uga daba orda iyo ajnabi ah ugu jiray maanta waqtigeygu iga dhamaaday. wiil Soomaali ahna horta oo dhalinyaro ah horta maba helay waa ogahay. waxaa laga yaabaa calafkeyga inuu muusey weyn oday weyn oo dhali karala inuu noqdo, maxaa yeelay waqtiga wiilasha Soomaalida ku shukaansan lahaa oo ila ekaa anaa waxa ku dhumiyay inaan shukaansado niman cadaan ah iyo balaayo ka daba wareego. marka hadda ila taliya idinka tale idinka ay ka rabaa wiil Soomaali ma helaa oo